بسم الله الرحمن الرحيم دهور ونكسن رجستيال هلكني وكي إن إن كسر دوا دق ضبض وركان ده هنا ما أنت كوا دوا وين ما ملك قل مدوغو شيء جيني قانت كل جينا جانب كتمت دنك على شباب قارك مذا أضيع شيء مذا حيني عشا سمالي قل مدو كسر دوا يدك مذا بحضو قبل كقل جدود أول شيء جيني وجوستين دنك وركان على شباب dagaal u dhaxeeyay ciidamada dawladda iyo kuwa Itoobiya isku garab ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Oudinle ee gobolka Bay Soomaalida oo safartay waddanka Kenya oo ku dhiban helista dalku galka waddankaas xilli hore dawladda Soomaaliya iyo Kenya arintaas uga heshiyeen saraakiisha ciidamada dawladda oo gudoonsiiyay $5,000 mid ka mid ah macaawisleeda gobolka Shabeelada dhexe oo dhawaan dilay madaxii maaliyadda Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Ceelbaraf ciidamada dawladda iyo dadka deegaanka oo guud ahaan Al-Shabaab ka saaray deegaanka ku yaala bariga gobolka Hiiraan madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi oo sheegay inuu doonayo in dalkiisu uu noqdo dalka ugu awoodda badan adduunka ee nukliyeerka haysta iyo haweeneyda madaxweynaha ka ah waddanka Taiwan oo iska casiishay xilkii xisbiga talada dalkaasi haya. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena. duhur wanaagsan markala dhageystayaal waa axad ay taariikhdu ku beegan tahay 27ka bisha 11aad sanadku waa 2022 intii aad maqasheen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ay ahaayeen u diyaar garoob warkaas oo faahfaahsan oo nadiin aqrino Burhaan Diini Faarax iyo aniga Mariim Cabdulla Xasan warka duhur maanta Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya degmada Hobyo ee gobolka Mudug waxa ay sheegayaan in saaka halkaas lagu qabtay ila laba tamay ruuxo ajaanib ah oo kala dhashay wadamada Iran iyo Pakistan sida ay sheegeen mas'uuliyiinta maamulka galmudug waxa la aaminsan yahay inay ka yimaadeen ajaanibtani dhanka ururka Al-Shabaab wariyeena Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan ino soo diray in ka badan 20 ruux oo dhamaantood ajaanib ah ayaa lagu qabtay meel u dhow degmada Hobyo ee gobolka Mudug kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada amniga dawladda federaalka ay ku galmudug saraakiisha ciidamada ee gacanta ku haysta xubnaha ajaanibta ah ayaa warbaahinta u sheegay in dadka la qabtay ay dhamaantood yihiin dad ajaanib ah isla markaasna ay ka soo kala jeedaan wadamada Iran iyo Yemen baarisna ay ku wadaan waxa sidoo kale saraakiisha ciidamada ay sheegeen in xogta ay baxsheen dadkan la qabtay ay ka mid tahay in afduub ahaan dagaalamayaasha Al-Shabaab u haysteen markoodu horena ay aag degan hoosta degmada Xardheer kalmoysta ay ka ahaayeen gudoomiyaha degmada Hobyo ee gobolka Mudug Cabdullaahi Axmed Cali Fahad ayaa idaacad kulmay u sheegay in la qabtay xubnahaasi kuwaas oo dhamaantood Shabaab ah laakiin sabaaras dheeraad ay ku wadaan wixii ka soo baxnaa saacadaha soo aadan ay warbaahinta la wadaagi doonaan horta ciidamada booliska iyo amniga waxay gacanta ku soo dhigeen dad ilaa 20 ajaanib oo ka yimid dhinaca Al-Shabaab laakiin sida ay sheegteen ilaa hadda inay yihiin niman kalluumaysato ahaa oo ay haysteen nimanka la yiraahdo Al-Shabaab marka arrinkaas dowladda gacanteeda ku jira baaritaanada ku socda waxa ay sheegteen ku sheegay baaritaanada ku socda hay'adaha amniga gacantooda ku jira waxa ay yihiin cadeymooda la dib ugu soo shoogi doonaa ilaa 20 nin waxa loo qabtay meel u jirta 6-5 kilometer ee magaalada ilaa 7 kilometer iyo 20 kilometer aan gacanta ku leeyahay wax Soomaaliyeed ku jira 20 buu ajiray Iraniyiin iyo Pakistaniyiin iyo intaas ku sheegay taliska booliska iyo nabadgelyada degmada ee gacanta ku leeyahay waxa warad la soo sheegay baartana ku socda xukumaha suuudiga dib laga bixin doonaa marka laga soo togo warka gudoomiyaha gobolka Mudug ee galmudug ila kala duwan oo deegaanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in xubnaha lagu qabto gobolka Mudug ay qayb ka yihiin ajaanib fara badan kuwaas oo isaga cararaya goobaha ay ku dagaalamayaan militariga Soomaaliya oo garabsanaya darawishta galmudug iyo kuwa deegaanka isla markaasna ay doonayaan in si qosol ah uga baxaan goobaha culaysada kala duwan ay kala kulmeen wararka jimcihii la soo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku qaadeen fariisimo ciidamada militariga Soomaaliya oo garabsanaya darawishta galmudug iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka qayb ee gobolka Galgaduud ayaa lagu dilay ku dhawaad man ruux oo janib ah isla markaasna ka barbar dagaalamaya dagaalamayaasha Al-Shabaab kuwaas oo meedkooda ay geeyeen deegaanka Ciinle oo hoosta degmada Xeen dheere ee gobolka Galgaduud ayagoo madaxda ka jiray si aan loo qoonsan
دادك ديانك ايانا شاقي ان دادكاسي اي مركه غرنا ين اسلامركاسن اي هاين داد اجانبا واي كو آسين ميل دولاتك كا ديانك عين لي اي قوبلك قلقدود الى الهلية ايا شيغيا ان دور كيبلود الى صودا في اي بحسدين اجانب فربادن كواس وقيبك ها حبنا هالشوابك اي كدقا لامي ديانك تسن قلمدوك حسن احمد محمد ريدي كولمي عداد dhanka kale isla wararka galmudug ayaan wali ku gudajirnaa qaar ka mid ah odayaashii soo dhaweeyay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka galmudug deegaanka baxda ee gobolka Galgaduudna ku soo dhaweeyay ayaa la sheegay inay u goosteen dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab Saciid Cabdiraxmaan Cali haa ino faahfaahay warkan wararka ka imaanaya degmada Baxdo ayaa sheegayo in odayaal ka soo jeedo degmooyinka Baxdo iyo Cadaado oo ka mid ah gobolka Galgaduud ay u goosteen dhanka deegaanka Amaara ee gobolka Mudug oo ku jira gacanta Al-Shabaab halkaasii oo ay kaga biireen ururka Al-Shabaab odayaasha u goostay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa caan ka ah deegaanada Galmudug waxayna odayaasha oo in badan la tunsanaa in ay fikir ahaan aaminsan yihiin ururka Al-Shabaab ay ku biireen kooxdaasi tirada odayaasha ayaa lagu qiyaasay 4 ilaa 3 waxa ayna ka mid ahaayeen odayaal dhawaan baxdu ku soo dhaweeyay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor maamulka degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa xaqiijiyay in odayaashii deegaanka ay qaar ka mid ah xalay isku dhiibeen ururka Al-Shabaab waxayna magacyadooda ay kala yihiin Cali Yare Axmed Xeyle Sugaal Warsama Cali iyo Umar Faniinte maamulka Galmudug ayaa dagaal adag kula jira Al-Shabaab iyagoona Al-Shabaab ka qabsaday deegaano badan weelina wax war ah kama soo bixin madaxda maamulka Galmudug oo ku aadan in qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka isku dhiibeen Al-Shabaab waa hagaag markana hadii aan eegno gobolka Bayna wararka naga soo gaaraya deegaanka Awdil la yiraahdo waxay sheegayaan in maanta halkaas uu ka dhacay dagaal u dhaxeeyay ciidamada dawladda oo garab ka helaya kuwa Itoobiya iyo dhinaca kale ee Al-Shabaab deeqa maxamuud maxamed hayno faafay sawirkan wararka ka imaanaya gobolka Bay ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegayaan inuu dagaal aad u xoogan ka dhacay deegaanka Awdiinle ee gobolka Bay dagaalkan oo socday saacado badan ayaa la ogeyn ilaa iyo hadda qasaaraha ka dhashay inkastoo ilaa iyo hadda aysan wax faahfaahin ka bixin maamulka Koonfur Galbeed ciidamada dawladda iyo kuwa Itoobiya ayaa ku sugan deegaanka Awdiinle ee gobolka Bay isla markaana 31 kilometir u jirta xarunta gobolka Bay ee Baydhabo dhawaaqa rasaasta culus ayaa laga maqlayay deegaanada ku dhow halka uu dagaalka ka socday waxaana labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan wararka ayaa waxay sheegayaan in xaaladda deegaanka Awdiinle ay tahay mid degan isla markaana ciidamada dawladda iyo kuwa Itoobiya ay ku wada sugan yihiin deegaanada u dhow magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa inta badan ka dhaca dagaalo u dhaxeeya ciidamada dawladda iyo Al-Shabaab waxaana dagaaladaasi ka dhashay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii ciidanka dawladda iyo Al-Shabaab ay ku dagaalameen deegaanka Daynuunay oo sidaasi aan uga fogeyn magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ilaa iyo hadda wax war ah kama soo bixin maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan dagaalka ka dhacay deegaanka Awdiinle ee gobolka Bay deeqo maxamuud maxamed aad bay u mahadsan tahay soomaalida u safartay wadanka kenya ayaa waxay ku dhiban yihiin helista dalgalka dalkaas xilliha ay heshiis wada gaareen dowladaha soomaaliya iyo kenya maslax abuukar xaaji ayaa nairobi ka soo waramay toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay waxaa si weyn loo dareemayay culays aad u xoogan oo dadka soomaaliyeed ay kala kulmayeen helista dalku galka dalka kenya dad badan oo ka yimid gobolada dalka Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Muqdisho ujeedkooduna waxa uu ahaa inay ka soo dhoofaan garoonka Aadan Cadde oo si nabad ah ay ku soo gaaraan dalka Kenya laakiin qaar badan oo ka mid ah markii fiisaha ay codsadeen waa loo soo diiday dawladda Kenya faahfaahin dhameystiran kamaysan bixin caqabadan cusub ee soo korortay ee saameyn ku yeelan karta heshiiskii hore ay ula gashay dawladda federaalka Soomaaliya ee haatan hoggaanka u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale dhinaca dawladda federaalka Soomaaliya faahfaahin rasmi ah kamaysan bixin haddii dawladda Kenya caqabadan soo korortay ay kala hadashay iyo sidii xal looga gaari karo warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya siyaabo kala duwan ayay sheekadan u dhigayaan qaarse waxa ay daabacayaan in dawladda Kenya ay go'aansatay in dib u habeyn ay ku sameyso waaxdeeda socdaalka taasi oo aan la ogaan karin ilaa iyo xilliga ay qaadan karto
culays kan xoogan ee ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed ee iman laha dalka Kenya waxaa si weyn looga dareemayaa guud ahaanba isla gudaha dalka Kenya Soomaalida ku nool dhexdooda oo iyagu leh ganacsigii xitaa saameyn ay ku yeelatay arintan haddaba wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo u warmay BBC-da ayaa sheegay in markii iyagu xafiiska ay joogeen ay dabagal xoogan ku sameyn jireen marka xaaladahan oo kale ay soo kordhaan isla markaana ay ogaan jireen sababta rasmiga ah ee keentay cilladda balse hadda uusan garan karin in dowladda federaalka Soomaaliya xiriiro ay la sameysay dhinaca Kenya haddii aysan la sameynina ay tahay gaabis xoogan oo soo wajahay dhinaca dowladda Mr. Cawad ayaa sheegay in arrintan saameyn xoogan ay yeelan doonto haddii aan si degdeg ah wax looga qaban anigu garanmayo sabab waxa igu maqaalaa in ay yidhaahdeen kenyaanku halkan baan gelinay viisaha qofka caadiga ah oo soomaaliga la siinayo annagoo dib u habeyn sameynayna marka taasi waxay tahay ma garanayo xiriirka dabcan soomaaliya iyo kenya ka dhexeeya waa fiican yahay ma arko sabab kenya ay dadka soomaaliyeed viisa ugu dhibto haddee xukuumadda wasaaradda arrimaha dibadda baa jirta safaarad baa jirta in iyagu la xiriireen iyo in kale hadda kama jawaabi karo iyaga ah meesha ugu fiican oo la weydiin karo waxaa dadka soomaaliyeed ay hadda muddo bil ka badan bil iyo xoogaa wayaalay hadda inta dadka caadiga ah soomaaliga ah soomaalidu waa iska warhaynaay aan kenya viisa loo siinin marka waxaan filaynaa xukuumaddeenna inay oo sideeda xukuumadda u jirta inay dadka arrimahooda ka shaqayso iyo maslaxadooda dantooda ay danayso waxaan rajaynaynaa inay ama la xiriireen oo iyagu jawaab ka bixin karaan sababaha ama ay la xiriiri doonaan inkastoo haddii aan weli lala xiriirin ay gaabis xaqiiqada laakiin may sidaan hadalkayga ku sheegay xukuumaddu ilaa hadda waxay samaysay ma ogi inay tallaabo qaaday waa suuragal inaysan qaadin waa suuragal haddaysan qaadin waa gaabis waa hawlnimo weeye annagu markaan joognay oo anigu wasiirka ahaa dowladda kenya xiriirku marmar buu gaabis noqonaya laakiin ma jirin mar dhibtaan oo kaleeto dadka soomaaliyeed ee viisaha ka qabsatay mar xiriirka la gooyay ayaa jirtay maxaa yeelay annagu marka anigu wasiirka ahaa haddii qof soomaali hi maalin ama laba maalmood dulahooda dhibtooda isla markaba waanu dabageli jiray arrintaas waanu soomaaliya iyo kenya marka la eego duulimaadyada ugu badan ee taga soomaaliya waxaa la xaqiijiyey inay ka tagaan dalka kenya halka kuwa ugu badan ee ka soo baxa soomaaliyana ay dalkan yimaadaan waxaase arrintan oo kale hore ay u dhacday dhowr jeer hase ahaatee dowladihii dalka soo maray ayaa siyaabo kala duwan u xalinayay maslaxa abuukar xaaji KNN Nairobi maslaxa u mahadsan yahay haddii aan shabeellada dhexe aan eegno markana saraakiisha ciidamada dowladda ayaa lacag gaaraysa $5,000 waxa ay guddoonsiiyeen mid ka mid a mas-uuliyiinta ka dagaalamaysa gobolka shabeellada dhexe ee al-shabaab dagaalka kula jirta ninkan wuxuu dhowaan dilay madaxii ururka al-shabaab u qaabilsanaa dhinaca maaliyadda deegaanka ceel baraf ifraax axmed xuseen ayaa warkana inoo faahfaahinaysa saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka shabeellaha dhexe ayaa guddoonsiiyey lacag gaaraysa $5,000 mid ka mid ah ciidamada macawisleyda oo maalin dhoweyd dilay madaxii maaliyadda al-shabaab u qaabilsanaa deegaanka ceelbaraf ee gobolka shabeellaha dhexe gaashaanla dhexe mukhtaar xasan tifow shaah macabi ayaa lacagtan guddoonsiiyey maxamed maalin janaqow oo ka mid ah macawisleyda gobolka shabeellaha dhexe dhowaanna dilay madaxii maaliyadda al-shabaab u qaabilsanaa deegaanka ceelbaraf gaashaanle mukhtaar ayaa sheegay in ay mar kasta garab taagan yihiin ciidamada macawisleyda waaye shalay shalamaahee daraad shalamaahee dar walax badan meesha kama jiraan waxaa waaye taliyaha macawisleyda qabo abshir abshir qabo lacagta hala tiriyo lacagta tirso tirsada lacag $5,000 waa haysataan maahino cid allaale iyo cid nin madaxaaw qorigii soo qaadatana qorigaa ka soo qaadata kaas maayno qorigaagana waa leedahay $5,000 waa leedahay afartiina nin oo soo dirata iskale nin madaxa ninkii soo dira $5,000 uu leeyahay horaa loo ballan qaaday haddana haddaad usoo naqatiin waa diyaar waxaa waaye waa haysataan hadda waleemaha lacagtiina ciidamada macawisleyda ayaa madaxda dowladda iyo saraakiisha waxay u ballan qaadeen inay lacago badan siin doonaan haddii ay dilaan madaxda al-shabaab iyo dagaalamayaasha ka tirsan kooxdaasi ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa guud ahaan al-shabaab ka saaray bariga gobolka hiiraan
فرحان محمد حسين ayaa ka waramaya tan iyo markii uu bilaawday kacdoonka gobolka Hiiraan ayaa Al-Shabaab waxaa laga qabsaday deegaano badan oo ka tirsan bariga gobolka Hiiraan dagaalaan kala joogsi lahayn oo ka dhacay gobolka Hiiraan ayay ciidamada dawladda iyo dadka deegaanka waxa u suurto gashay inay la wareegaan deegaano badan oo in muddo Al-Shabaab ay ku sugnayeen ciidamada dawladda iyo dadka deegaanka ayaa haatan waxay ku sugan yihiin xuduudda gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyagoona deegaanka ceel dheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan ay ciidamada militariga iyo dadka deegaanka ay gacanta ku dhigeen maalintii shalay ahayd saraakiisha ciidamada dawladda iyo dadka deegaanka ayaa sheegay in Al-Shabaab guud ahaan laga saaray bariga gobolka Hiiraan oo in muddo ay ku sugnayeen deegaanka ceel dheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan ayaa waxa uu dhaw yahay degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi taasi oo fariisin weyn u ah milishiyada kooxda Al-Shabaab ciidamada dawladda iyo dadka deegaanka ayaa kaabiga ku haya degmadaasi waxaana deegaanka ceel dheere saaka laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan dadka shacabka ah iyo ciidamada militariga mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dawladda ee shalay la wareegay deegaanka ceel dheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ka soo ciribtireen bariga gobolka Hiiraan haatan ay u jeesteen gobolada Hiiraan iyo Galgaduud isagoona shacabka ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamadooda deegaanka ceel dheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe aan waxa waqti dheer la soo dagaalamaynay kooxaha qawaarista ee argagixisada Al-Shabaab aan waxa guud ahaan ka sifeynay bariga gobolka Hiiraan haatan waxa simareena gobolka Shabeellaha Dhexe waxana mahad guud u sugnaata Allah subhanahu wa ta'ala noo fududeeyay shaqada adag ee waqtigaaga ku soo jirnay jihadka la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab haatan waxa simareena gobolka Shabeellaha Dhexe waxana ku sifeyn doonaa gobolka Galgaduud iyo gobolka Shabeellaha Dhexe waxana baaq u direena dadka walaalheen ah oo diriska lala ah oo degan gobolka Bay iyo Bakool haddii degayeen gobolka Shabeellaha Dhexe guud ahaan waxaan rabnaa in cadawga laga sifeeyo argagixisada Al-Shabaab gobolka iyo Soomaaliyeenteeda kalaba haatan waxaan daba taaganahay argagixisada Al-Shabaab iyo qorgeen isku jira ee rasaasta ugu taagan tahay oo daba taagan waa la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab haatan waxaan sii mareynaa ceel dheere waana sii wadi doonaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalamaya ciidankii booliska ee dagaalamaya ciidankii nabad sugidda ee dagaalamaya ee sirdoonka qaranka waxa dagaalamaya ciidankii asluubta Soomaaliyeed guud ahaan ciidankii qalabka sida dagaalamaya ilaa dhaxda ka gaareena waa soconayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayagana nagu soo dhow xalayna idinkana soo dhaqaaqa si aan shaqada wada qabanno kuwa jeedo Galgaduud ka dagaalamaan waxa leen soo dhaqaaqa kana shaqada hal meel ka wada qabanno hawshu waa gabagabo waxana baaq u direynaa dhamaan dadka jooga caalamka intiisa kale ama Soomaaliya oo hantida heesta in dadkan la garab istaagaan heliho wax alla wixii awoodaan waa iyagana maareeta lagu la dagaalamay kara qawaaristan argagixisada Al-Shabaab gobolada Hiiraan Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ka socda dagaalad xoogan oo u dhaxeeya Shabaab iyo ciidamada dawladda oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka taasi oo suurto gelisay in Al-Shabaab laga saaro deegaano badan oo ka tirsan goboladaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ku maraya furimaha dagaalka ayaa waxa uu sheegay in guul weyn laga gaaray dagaalka lagu jiray milishiyada kooxda Al-Shabaab isagoo la ciidamada dawladda iyo dadka deegaanka ugu baaqay in la sii labajibaaro dagaalka lagu jiray Al-Shabaab halka warkaas dhigaystay halka la socotaana waa shabakada wararka keenan xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho markana waxaan eegayna wararka dunida inteeda kale ka taagan haweeneyda madaxweynaha ka wadanka Taiwan Tsai Ing-wen magaceeda la yiraahdo ayaa ku dhawaaqday inay iska casishay xilka hoggaaminta dawladda xisbiga kadib markii xisbigeeda ay kuraas badan ka waayeen doorashadii ugu dambeysay ee dalkaasi ka dhacday qoraal ay soo saartay haweeneydan madaxweynaha ah ayaa waxa ay sheegtay inay ka tagayso shaqada xisbigeeda maadaama kuraas ay ka keeni waayeen doorashadii gudaha ka dhacday dalkan oo isagu isku haysta inuu yahay wadan madax bannaan laakiin Shiinuhu wuxuu aaminsan yahay in dhul weynihiisa uu ka tirsan yahay xisbiga mucaaradka ah ee magaciisa loo soo gaabiyo KMT ayaa helay kuraasta ugu badan ee baarlamaanka taasoo ka dhigan in xisbigaasi isagu uu soo dhisay xukuumadda soo socota warbaahinta gudaha ayaa sheegaysa in haweeneydan madaxweynaha ay sheegtay in dowladda Shiinuhu ay si weyn u faragelisay doorashadii ugu dambeysay Maryan ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa waxa uu sheegay
in ujeedka ugu weyn uu leeyahay ay tahay in dalkiisa uu ka dhigo dalka ugu awoodda badan adduunka ah heysta hubka nukliyeerka. Hadal laga soo duubo madaxweyne Kim oo lagu baahiyay telefishinka dowladda ayuu ku sheegay inay ka go'an tahay in dalkiisa uu gaarsiiyo halka ugu sareysa ee ah heysashada nukliyeer awood leh iyo gantaalada iyo gantaalo qaradaha isaga kala gudba oo ku sheegay inay hadda wadadaas hayaan. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi waxa kale oo sheegay inay ku qasban yihiin inay kordhiyaan awoodda ciidamada si ay isaga difaacaan haddii la soo weeraro. Warkii dhegeystayaal aad kala socoteen idaacadda kulmiye magaalada Muqdishona maanta waa naga intaa.